qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolka Togdheer oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Burco ayaa kormeer ku soo sameeyay goobaha kaadhqaadashada diwaan galintu ka socoto, waxayna fariin u direen guddida Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland. Waxaanu hawshan u niminahay sida odayadu sheegeen, indhaindhaynta inaanu soo kormeerro bal waxa caqabada hortaageen iyo waxa hawshada u socoto iyo wacyigelin. Marka haddii aan ku horeeyo indhaindhayntii iyo kormeerka aanu soo qaadnay, hawsha si wanaagsan ayay u soconaysaa. Hadday tahay sida dadku u abaabulan yihiin iyo sida komishanku u shaqaynayoba, maasha allah wax ilaahay loogu mahadnaqo. Dadku qofku ciduu doonayo horta ha doortee, iminka cid la dooranaya ma jirta, waa kaadh qaadashadii. Dadku waa inay sida u fahmaan, maxay ahaytoy kaadhka aad qaadataa waa kii qofka aad doonaysay aad ugu codaynaysay. Marka dadku waxaan ku baraarujinayaa qofkii hore u qaatay kaadhka inaanu iminka kaadhkii doonanin, waayo farihiisii iyo indhihiisii wixiiba way ku jiraan, maxay ahaytoy dhaatadii ku jiraan. Hadduu is idhaahdo mar labaad intaad been sheegtid oo ku dhaartid qaado, kaadhkan iyo kii horeba waa gubanayaan. Marka gobolkayga dadka waxaan leegaynay bal siday baasha u socoto iyo wacyigelintaas iyo reer Burco waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala, inkastoo dadkii ay hawdu guureen haddana inay ku guuleysan doonaan. Rikoor hore oo wanaagsan weyn oo yaallo, haddana qaldanayn 180,000 ay ahayd diiwaangelintii hore 2016. Marka inkastoo la guuray, haddana waxaan jecelahay tanna in ay reer Burco dhexda xidhan doonaan oo ay soo eegnay, la soo darisnay, ilaa komishinka soconay sida hawlu socdaan aanu eegnay, si wanaagsan oo hufan ayay u socotaa. Laakiin gobolkii Togdheer waxaa ka jira calqalado xagga dadka ah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Burco, war ciddii kaadhka hore u qaadatay ha qaadanina oo dib ha ugu noqonina. Haddii aad dib ugu noqotaan, qaranna umaad faa'iideyn, kii aad wadatay aad doonaysay inaad soo saartay xildhibaankaana umaad faa'iideyn, kaadhkaasi wuu gubtay. Doorashada dambe madaxweynaha mayo dibna u codayn maysid, adigoo markaasun si lagu xitaa taa madaxweynaha dambe ma codaynaysid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliland sa u dhan tahay iyo gobolka Togdheerba, war kaadhka qofkii hore u qaatay ow hore kaadharka u qaatay ow ha gubina kaadharkiina. Dad badanoo imika kaadharkii gubay baanu anigu soo xaqiijiyaan ogahay oo aan arkay. Waxaan leeyahay komishin, gobolkan dadkii joogay way ka guureen ciidamo degana imika, dadkii reer guuraga ahaa Itoobiyaay galeen, waxna waqooyi bay galeen. Waxaanu idinka codsanaynaa oo aanu idinka codsanaynaa haddaanu guddida golaha guurtida nahay, oo aanu idinka codsanaynaa inaa xuduudaha iyo dadka la soo rarayo aad tixgelisaan oo waqtiga ama muddada aa muddo in badan baa muddada la doonayo waa la diiday. Laakiin idinku caqligiina kaashadoo, haddii aad aragtaan dee waxaad aragtaan oo dadkii oo tuman ama dadkii oo jooga ama dadkii oo la soo gurayo, deena fiira gaara Burco u yeelataan baanu insha allah idin rajaynayna. Una jeedadooda ujeedada socdaalkooduna tahay inay indhaindhayn iyo wacyigelin ula socdaan goobaha doorashada gobolka degmada Burco ka bilaabantay xaddii ka bilaabantay kormeerka ku maraya goobaha doorashada magaalada Burco. Waxaanu ku aragnay iyaga oo si wanaagsan u socda, majority si wanaagsan u socda, dadku si wanaagsan kuyada ugu jiraan, shaqaaluhu si wanaagsan u shaqaynayo, komishinku si wacan u kormeerayo. Nahay xubno guurtida Soomaaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolkan Togdheer guurtida qaybihii kaga jiray, ayaanu bacdamo ay gobolka ka socoto diiwaangelintii inaanu kormeer iyo wacyigelin baanu ugu soo baxnay. Wacyigelintii maalintii saddexaad baanu iminka wacyigelinta awoodnay oo laba casho doorashada soconaysay iyo maalintii ka horreysay doorashada oo aanu iyadana wacyigelinta bilownay. Marka maanta maalintii saddexaad bay noo tahay ee wacyigelinta aanu wadnay. Goobihii aanu soo marnay iyo dhulkii aanu la kulanay iyo wixii aanu wareysanayna si fiican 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 ilaahay baa mahadda iska leh iyo arrintu u socotaa. Marka beri waxaanu rajaynaynaa beri oo kolle ma 4 casho ka harsanna inay noo soo gebagabeebi doonto goobaha wixii kale baahida kalena lagu salayn doono wixii kale goobee baahidu keento, hadday tahay xuduudka iyo hadday tahay magaalada iyo hadday tahay goobaha kaleba
iyagana insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynaynaa saaxay qolada commission ka abtaqaniba television ka star tv magalada Barco.